wadadan aan hadda taaganahay waa wadada Talaax ee degmada Hodan ka hor maanta waxa ka jiray burbur xoogan oo waxa dhibaato ku qabay dadka shacabka ah iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan balse maanta waxaan idin soo gudbinaynaa muqaal ka duwan muqaalkii hore iyo dareen ka duwan dareenkii shacabka ay ka qabeen intii aan la dhisin wadadani hadaba qaar ka mid ah bajaajleyda adeegsada marista wadadani iyo sidoo kale shacabka ayaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan dhismaha wadadan wadadan haddaan mootalina dib badan ayaan ku qabnay burbur iyo nigilado dowladda sharafta leh oo ku maasan tahay cidda ka qayb qaadatay wadada inaan la dhiso oo wadada Talaax aad iyo aad uga mahadcelinay haddaan nahay mootalida Muqdisho aadaan usoo dhaweynaynaa wadadan wada aad u dhib badan ayay ahayd oo gaadiidleyda sida bajaajka oo annaga ah iyo baabuurta waaweyn oo dhibaatooyin kala kulmi jireen heer inay gaaraan inay gudoomaan oo dad ay ku dhintaan marka ilaahay mahadiisa hadda wadadan aad ayaan ugu faraxsannahay aad ayaan usoo dhaweynaynaa dadka maadaama wada burbursan aan ku socon jirnay oo cudur aan kala kulmi jirnay xataa infection ayuu leeyahay wadada markii burbursan tahay birtu waa u daran yahay dadkana waa u daran yahay dhibaatooyin aan kala kulmi jirnay markii hore laakiin hadda maasha allah laami oo nadiif ah aad u qurux badan oo markaad ku socotid xataa aadan shanqarta dareemaynin ayaa meesha laga dhisay laga sameeyey bise marka aadan usoo dhaweynaynaa maasha allah waxaan leenahay dadkii abuuray mase barnaamijkaas abaabulay mase inta ka shaqaysay qeyr allah siiya waan duceynaynaa insha allah horta aad iyo aad ugu mahadcelinaa maamulka khaasatan degmada Hodan maadaama wadadan rafaad badan aa ku qabnay oo dhib badan aa ku qabnay oo jajab keliya xanuun gaari weyn kuugu soo gudoomay horta rafaad aa ku qabnay alxamdulilah saa kadiba saan laga dhigo wadadii liisha nooga dhiga waan ku faraxsanahay waana ku bogaadinaa sidii wadadan iyo wadooyinka la midka inay sii sameeyaan dowladda horumar wacan ay sameyseen aad iyo aad ugu mahadsantiin wadadan wallaahi horta dhibaato badan aan ku qabnay markaan mareyno oo raf saa'id ay ahayd wadaas kalaan isticmaal jirna cabdiqaasi marka qaar xataa iska xirmayso biyo fariisanayaan wadaa markan lasoo aadaa marka rafaadi dhibaata ku qabnay wallaahi waan u mahad celinaynaa cidda gacan ka geysatay dowladda u horeyso aad iyo aad aan usoo dhaweynaa maadaama mootaleyna dhib weyna ku qabnay wadada dhismeed haddana waxaa muuqatay laami qurux badan la saaray maasha allah dowladda soomaaliya ayaaba muddooyinkii u dambeeyey waxay ku hoolaneed dhisidda wadooyinka iyo buddooyinka taasi oo kor u qaadaysa bilicda magaalada Muqdisho faa'iisaadan shabeelle TV Muqdisho.